waxaan bishii hore magacaawnay hoggaan la yiraahdo hoggaanka diinta iyo dhaqanka kadib markaanu aragnay in dhalinyaradii soomaaliyeed ee ku noolay dalka soomaaliya gudihiisa gaar ahaan caasimadda akhlaaq xuma ay ka muuqato meelaha qaarkood oo muxuu ahaa daawooyin iyo waxyaabo xashiishada iyo waxyaabo lagu sakhraamo iyo wax fawaaxisha oo tiro badan waxaa booliisku go'aansaday inaannu aasaasno hoggaan gaar u ah oo taliyihiisii aannu magacaawnay haddana ciidankiisii aannu isku dubaridayno iyagoo ay nagala qayb qaadan doonaan hay-ado badan oo dowladda ka tirsan oo ay ka mid tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta wasaaradda amniga duqa magaalada muqdisho iyo xafiiskiisa wasaaradda tacliinta oo aannu dhammaan kala hadallay inaannu gurmad rasmi ah u gallo inaannu gacanta ku dhigno dhallinyaradeenna oonu ka badbaadinno waxa ku soo socda mustaqbalka waxaan rabaa inaan ta ka sheego in ciidanka buliisku sannadkii dhowaa uu ka mid noqday interboolka adduunka kadib markuu iska bixiyey wixii fiil lagu lahaa 30 sano ee lasoo dhaafay taasoo maanta naga dhigtay xubin buuxda waxaanu ka mid noqonnay african bool wax la yidhaaho oo afrika iyaguna leh mid gaaro algeria xaruntooda tahayna mid qayb baanu ka nahay regional mid la yidhaahana rbc office la yidhaaho nairobi ku taallo oo east africa iyo central africana qayb baanu ka nahay